barbara saaxiibka gobolka Gabeel Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Casa ayaa xilkii kala wareejiyay gudoomiye hore degmadaasi Geed Ballaad ee dhawaan iska casriyay xilkii gudoomiyeenii Daawud Awyoome iyo gudoomiye cusub ee loo soo magacaabay xilkii degmadaasi Jamaal Awu Maxamed. Munaasabadda loo qabtay xilkii wareejinta gudoomiyeenimo ayaa ka qabsoontay xarunta dawladda hoose ee degmada Geed Ballaad, waxaana mas'uuliyiinta halkaasii ka hadashay hadalladoodii kamid ahaa. Haddii aan u soo noqdo waxyaabihii noo qabsoomay muddadii koobnayd ee aan joogay, waxaa ka mid a maalintii aan imid xabsi aan sameeyey ayaa jira muddadii aan joogay oo i qabsoomay oo maanta dadka shabaga la dhaafiya. Xagga dhallinyarta ama caruurta, waxaan u samaynay garoonkii kubadda cagta ay ku ciyaarayeen. Waxaa kaloo alxamdulilah noo suurto galay inaanu biyihii magaalada dhexdeeda keenno oo dadkii iyo xoolihii darka ka wada cabayey maanta ay qasabada ka cabayso degmadii Geed Ballaad. Waa markii koowaad ee ay ka cabto magaalada dhexdeeda aan loo aroorin ceelka degmada ku yaalla. Taasina runtii waa nasiib intii aanu joognay noo qabsoomay. Waxaa kaloon isku danayay muddadii aanu joognay bal inaanu dhaqdhaqaaq u raadino ganacsi degmada Geed Ballaad. Waxaanu isku danay inaanu ganacsato si gaara aanu xidhiir lulana aanu la xidhiirno. Waxaa suurtagalay in xoolaha maanta lagu iibsado saylada degmada Geed Ballaad gudaheega. Xoolaha laga keena ama ariga laga keena degmada Gabeeley waxaa dhacday in lagu iibsado oo dib loogaga faaiyo. Waxaan ahay gudoomiyihii afraad ee degmada Geed Ballaad xilka la wareega. Intaasoo dhan saddexdii gudoomiye iga horreeyay waxay kula wareegeen xilkaasi xafiisyo aanan anagu lahayn ama sida hudheelada oo kale. Laakiin anu waxaan ballan qaadayaa haddii ilaaha awoodda la ilaahdo in xafiis dowladda hoose ay leedahay oo dhammaystiran in xilka ku wareejiyo maalinta ilaahay in la gaarsiiyo in xilka wareejiyo. Taasan ballan qaadaya. Xil wareejintu waa shay iska daruuri ah oo waa sunno dawli ah in maamulka meeqaam kasta oo uu leeyahay maamulka dawligii kolba in qolo lagu eego midba in xilka uu mudahayo waa iska sunno dawliya. Taasun bay tanaynu maanta aynu u joognaana ka mid tahay maamulkii hore ee degmada runtii sidaa uu ka soo waramay Daawud ku dhawaad 2 sano muddo ah buu joogay. Kolley waxna waa u qabsoomeen, waxna waa dhiman yihiin. Tayo hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hay-ad kasta oo waxay naga xilmaan inaanu ku garab gallo oo wixii aynu uga degmadaas uga baahan tahay aanu wadajir uga soo qaadnaan kuu ballan qaadaynaa. Dhinaca abaaraha, dadweynaha reer Geed Ballaad, waxaan leeyahay ummaddeennii baa soo jabtay. Dhibaatooyin fara badan baa ku dhacay. Gunnimada iyo gobolnimada maalintii la qaadanayay waa maalinta abaartu dhacday. War dadka ha la ilaaliyo oo ha la taakuleeyo oo wixii la helay waxba yaan laga hakran baa leeyahay. Gudoomiyaha la bedelay waan sii macasalaamaynayaa Daawud Maxamed Cawaale waxa iyo xogayihiisaba gudoomiyaha lasoo magacaabay iyo xogayihiisana waa soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay halkan inaan kasii sabootiyo maamulkii, maamul gudoomiyihii hore iyo xogayihiisii xilka laga wareejiyey. Waxa kaloo aan kusoo dhaweynayaa mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay degmada Geed Ballaad, gudoomiyaha degmada oo ah Jamaal Awu Maxamed Xasan, xogayaha fulintiisa Maxamed Muuse Shiil. Idinkuna waxaan ilaahay ku soo dhawaada degmadiinnii, waa degmo laydin magacaabay. Kastaba haatee, munaasabadan iyo xil wareejinta ayaa ku soo dhammaatay jawi degan. Waayeen la xajiyay Bulsho TV magaalada Gabeel iyo xarunta gobolka Gabeeley.